magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu furay xafiiska ururka dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee magaciisa loo soo gaabiyo Azarda uu ku yeelan doono gobolkaasi Salal gaar ahaan magaalada Saylac munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolkaasi saraakiisha amniga ganacsato culimaadiin haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Saylac ugu horeen madashan lagu furay xafiiska hay'adda dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ee Azarda ee magaaladaasi Saylac waxaa ka hadlay gudoomiyaha hay'addaasi ee gobolka Salal Cabdikariim oo Aadan Kibaar waxa uuna faahfaahiyay ujeedada xafiiskan cusub hay'adda Azarda ay ugu furatay magaalada Saylac. Waxaan halkan isugu nimid inaan ka furno xafiis wadada ah oo Azarda la yiraahdo oo ah labada gobol gobolka Awdal iyo gobolka Salal. macnihiisuna yahay in loogu shaqeeyo tabaruc anagu tabaruc waan ku shaqeynaynaa waxbaa ku darsanaynaa ummadda kale ee soomaaliland oo dhanna waxbay ku darsanaysaa waxa weeyaan sidii wax loola qabsan lahaa ayaan u furanaa wejigan u furanaa waxa weeye weji soomaaliland iyo ummadda soomaaliland iyo ciddii kale danaynaysa dareeta isku xidha ilaa ayuu wax socon doonaa marka horeba labada gobolba isku xidhaya ilaa labada gobolba isku xidhaya marka gobolkeena dhaafo kabacdina gobollada kale soomaaliland bu gaadhaya insha allah horta amigan ujeedna horta waa in halkan isugu nimid ujeedada isugu nimid xafiiskan maanta furayna waxaa la yidhahdaa sirda wuxuu ka hore wuxuu uga soo shaqayn jiray gobolka Awdal kabacdi marka waan kaga dayanaynaa annaguna waxaan isku dayanaa sidaan uga dayan lahayn muxuu ahaa waxqabadka la gaaray. waxaa sidoo kale madashani ka hadleen saraakiisha amniga ee gobolkaasi Salal ganacsato culimaadiin waxgarad haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay munaasabadaasi ballaaran waxayna hoosta ka xariiqeen in muddo badan ay ku taamayeen inay hay'adda Azarda ee qaabilsan dhismaha jidadka goboladan Awdal iyo Salal ay soo cagadhigato magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. gabagabadii munaasabadan waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Salal محمد موسى بعل بوني وحاونا شيغي إن مامول كيسا ولد عسان يهي هاو شباحة دالي ويهي أدى اسمها جيدتك قبلدان أوضل يستلل إي مقع يدى لوسو قابي أزردا أي كهيسو قبلدان سيكاستباة هي أدى أزردا إي اسمها جيدتك قبلدان قابل سن أي أوجيد كيدو وحاو يهي سيدي قبلدان أيوهي للهايين ودوين لامي أهو لجان قادة عالم كهرمري.